السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخيارت شرفت بضن فرحد بضغب يعافي ما تاما يا ندين رتينيا ننكن وانين حاصلا وحويري حاس كيغا ويسكو عصبنا هاي وحانا دونا يا مركي أنو يسكو سنين أي تفير أي نغاهدو سلاكين مدو مركي أنو يسقبني وإمي كالبصنا وإن تابا anani ugu la yaabanahay oo dhaqaale fara badan aan ku bixiyay caafimaadkayaga iyadaan baaray anigu raan isbaaray oo labadayadaba la yiri waxba ma qabtaan ayaa markii dambe waxaan helay buu yiri dawaay isticmaasho oo myf pristore ay ku qoran tahay dawadaas ayaan la wadaagay buu yiri dhakhtar oo aan ku yiri dawadani maxay tahay xaaskayga ayaa markasta waxaan ku arkaa iyadoo qaadanayso isticmaalaysa kadib dhakhtarkii wuxuu igu yiri dawadani waxay joojisaa inuu uur samaysmo ama uurku marka uu bilowga yahay ayay soo ridaa oo xaaladda abortionka ayay sababtaa inay arrintani ay dhacdo dawadii kartoonkeedii markii uu arkay qoraalkiina uu arkiyey dhakhtarkii sidaasuu igu yidhi waa u sheegay dawadan aad isticmaalayso ayaa dhibtii muddada faraha badan aynu raadinaynay iyada ayaa sababaysa markaa waxaan u haystay buu yidhi iyadu inaanay dawadan aqoon u lahayn oo ay iska qaadato ama xanuunno kale ay u qaadanayso ama inay dhasha ay badisaba ay u qaadanayso kadibna si toosa ayay igu bareedhay buu yidhi oo ay igu sheegtay inaanayn doonaynin adiga wax kuu dhala bay tiri sababtoo ah marka horeba markaynu isguursanaynayba qorshahayga kumay jirin inaan adiga markaad wax iga dhasho laakiin qorshahaygu wuxuu ahaa inaynu nolosha wada qaadanno oo aynu sidaa ku wada raaxaysanno haddaba dawadaas ayaa waxay igu abuurtay buu yidhi in mustaqbalkaygii qoyska ay haweenaydaasi ay u bareedho kadibna ay abuurto arrintaasi inay suurageli weydo su-aasha marka aaninu weydiinaya waxa weeyaan buu yidhi maxaad tal ahaan aad iga siin kartaan sideen u xallin karaa khilaafka qoyska igu soo muruxsaday dhaqaale badanna waa iga baabaay inaan furana ma doonayo iyaduna kiniinkaas ayay heshay oo markasta ay qaadanaysaa isticmaalaysaa arrintaas ayuuna soo weydiiyey aaduu mahadsan yahay arrinta xalkeedu waxa weeyaan in si toosa iyada iyo ehelkeedaba loo soo bandhigo inay dawadaas iyo dawooyinka kale uurka ka hortagaba ay faraha ka qaato hadday ka qaadan weydo inay markaa la joo in arrintaas si toosa loo gorfeeyo ehelkeedana loo sheego oo xaaladda haddii ay dhagaha ka furaysato markaa go-aanka kale ee la qaadanaya uu ahaado go-aan loo dhammaystiran yahay se laakiin waa arrin khiyaanaa waa arrin aan wanaagsanayn waa arrin haweenayda aynu leenahay joojiya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi